waxaan kuu guurinayaa qaali axmed cabdi meherkeedu uu yahay $2,000 aabaheed axmed cabdi asalaamu calaykum fiid wanaagsan habeen wanaagsan maalin wanaagsan hadda wanaagsan hadhow wanaagsan xilli walbay kuu tahay wanaagsan isu soo naqa dambo xiisa leh waa anigoo awlaalkiin maxamed buskud halka toos noogala socotaan waa channelkiina maxamed buskud official haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay markii uhoreyso na soo booqatay subscribe saaro gambaleelka furo videogana like saar intu waa free gambaleelka dhego u yeelya aad iyo aadaad ugu mahadsantahay kuna soo dhawow channelkiina. Barnaamijkan maanta waxaa waaye fadhigii meel ka duwanaan fadhiya mafahanti, waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii, waa barnaamij jacayl romantic ya soomaalida wixii la sheego wax lee ka jiro mafahanti. Weligeed muddo hadda sanadka hore maqlay labada waa la isku xamanaa, labada waa isku yaacay rabaan, labadana fanaanada qaaliga ah walaasheen qaaliladan oo ku nool Nairobi oo koobkii iskaabulnimada haddeertan tuurtay maanta, ayada iyo xaajigeeda cusub, kaamaramaankeeda, youtuberka Raaga Cabdi. Raaga Cabdi, aad wada garanaysaan iyo qaaliladan oo maanta meherkoodu ka dhacay Nairobi, waa isku yaaceen dad badan. Walle soomaalida wax soomaalida meel dheere wax ka arkaan. Aniga xataa mar hore ruwaayadaha markay isla keenayaan, markay isla joogaan, markay waqti isla qaadanayaan, wax jilinkooda sida laisku fiirinayo, shuxshuxdu, hadallada macaan, shuxshuxu, laba lamaanoo ka shaki labada waa isku yaaceen. Waa Atrishi Baadi iyo Nuruddiin KL markay isguursan rabeen, kuwaan waxaan dhahay nin weynaa taa ku fududaanine, kuwaan waxay soo wadaay wabigii weyn waay, dad gabar iyo wiil 24 isla joogo, Soomaaliyaan anaga, wiil iyo gabar saaxiibaa ma naqaan. Bal meherkooda markuu dhacayo, arooska waa weli meherkiyaa dhacay, xaflada loo xaflad maana wadaadaa la dhigay, alla wacay asxaabaa timid, qaali hebel hebel aan kuu mehri oo meherkeedu $2,000 u yahay, qamiis intuu soo xirtay ya wallaahi billaahi otallaahi. Qaalilada hadda koobkii way tuurtay iskaabulanimada, idinka idin taalla. Horta labaalan aadan iskula jeclaa ani, waayo dad waxaa jira ismaaj gareeyo, isku soo baxo dhaqankooda, inkastoo waxooda ay jilin yihiin oo noloshooda lifekan hore u aragtine video bilowgiisna kusoo aragteene. Wadaadka Raaga Cabdi, kaameramaanka ugu wanaagsan ee sanadka hadda lasoo dhaafay oo Nairobina uu qaatay iyo Soomaalida, ayadana fanaanada ugu fiican ay qaadatay oo boqoradda codka, xasuusti magoolay ka joogtaa, qamiis uu soo xirtay odayga, baatigeeday soo qaadatay, wadaadkiiyaa la wacay, odayga aabaheeda isoo wakiisha la yiri aabaheeda ku qabo, marka waa la isku qabtay ila soo daawada bal wax yar. Waxaan kuu guurinayaa qaali axmed cabdi meherkeedu uu yahay $2,000 aabaheed axmed cabdi. Maanta jawiga waxaan ugu soo bedeshtay xataa, oo jawi macaan oo romantic aan usoo galay, waa lamaane aan weligay isla jeclaa hortaani xaqiiqatan, yacni waa isku soo baxayeen anyway. Dad badanna waa arkay oo TikTok-a lasoo dhigay hadda, videoyo badanaa lasoo dhigay wadaadkii uu gacanta kula jiro. Anyway, qaalilada galbatay, kanii galbay ku kala mooye, kanii galbay boosh galbatay. Waxaan leenahay qaaliladan iyo Raaga Cabdi anaga youtuberaan nahay, ayagan fanaan iyo kaamermaan xagga kasoo dhig. Qaaliladan channel ay leedahay, asagana wuxuu leeyahay Raaga Cabdi channel oo heesaan lasoo daayo channel weyn, youtuberada ugu magac dheer Soomaalida ka mid a. Dee waa inaan u hambalyana dee qofkii youtubera oo noloshooda youtube-ka keeno, labadii kala tagtana waa falangeynayna, labadii isu imaatan. Anyway, waxaan leenahay hambalyo hambalyo hambalyo, wallaahi ina been idiin sheegaynin, ayagoo hadda isku yaacin oo ayagoo xataa wax aysan official ka dhigin, ayagoo waxba sheegina video walbo ama barnaamijyo walbay keenaan, waxaa lagu soo qoray commentiga labadiina isguursadan arki doonaa, labadiina waa isku soo bixaysiin, labadiina waa isjeceshiin, jacayl ma idinka dhexay. In the gate jiray
in the gate jiifay in the gate jir waa kala qaanaa wiil oday abowgiya lamada israbto oo wax ka dhaxeeyo ee labadii waxooda jiliin ba isku egyahay wallahi waa la kala yaqaan labada waxooda jiliin ku egyahay maba arkaysidba xiriir fiicanoo ka dhaxeeyo ayagoo badana isla jooga arki maysa laakiin labadii wax ka dhaxeeyo oo waxna isla jilaay maba kala dhammaadaan afar iyo labaatan saac marka anyway waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaaday reerkii lagu nastay lagu nagaaday wadaa jiree nabadgala youtuber iyo fanaan maxay kala dhalayaan uwad khayr qabuna alaa idin kala siiyay qaaliladan goorma niruub ku akhiini muddo waa soo jabhadaysi marka fanaaniintii wanaagsana waa xaroodeen beledkan waa laga xaroo youtuber leehana soo fiirinina indhaha naga soo daawanina aan idin hambalyeyno lama isugu dhegsada hales shuxshuxshuxshuxshuxshuxda hala badiyo dadkaan raggan soddon jirada ilaa iyo afartan jirada kusii socdo iska abulada ma daawan karno gabdhihii wiilal afar iyo labaatan saac laba mukulaaloo kale soo hor fadhiisanine halisku yaaco fanaaniintii aniga aan jeclaayba oo fankooda iyo ugu waaweynka nasteexinda iyo farxiifiski iyo war waa wada xaroodeen hodan cabdiraxmaan sidoo kale waa fanaaniinta ugu jeclahay oo weli iska bula waxaa ka soo haray khadrasilamo iyo kaba yaraa soo haartay kaba yaraa nin ku degdegay malaha qoftaas watazwiijaha barak allahu fiik wa baraka calayk wa jamaca baynakuma fii khayr maasha allah mabruuka calayk labada hadda isku yaacday oo qaaliladan iyo xaajigeeda raaga cabdi horta aniga inkastoo si brifada isu aqoonin mar hore ayadoo yar inta ka yar waa ku arkay nairobi qaaliladan laakiin waxaan ku jeclahay labadooda qaaliladan heeseedan jeclahay fankeedan jeclahay waa fanaanad aad u cod macaan waa fanaanad qof ku dhadhegan aad arkeen waa fanaanad furfuran sida nasteexind oo kale habiya ee dadka isaga dhex jirto raaga cabdina waxaan ku jeclahay best cameraman waay filim waa lagaajila haddii lagu dhaho director ha dhihin heesaha sida loo duubaayo ma aaminsani qof soomaaliyeed oo ku haysta duubid ma argani hadduu riwaayada u yahay hadduu filim u yahay kalarka siday u saaraan siduu u duubo directorka wax walbo heesaha badana iidle iyo qaaliladan iyo iidlahaba soo xadee heesaha dhan asaa duubo filmaanta badana ay sameeyaan oo labada janaal lasoo geliyo gaar ahaan kiisa ama keeda yacni labada waa dareemi kartaa yani isku edit waaye isku wax waaye saa u habeynaya qofta qofkaa jeceshay waxaa la yidhi wax walba u qabana eeygiisana waa jeclaane kolley waa un laisla helay kabtiisu helay ayadana kabteeda heshay marka waxaan leenahay dee arooska soo dadejiya dee meherka waa dhacay sheekha meesha waa yimid anoo ah sheekh hebel waxaan kugu mehrinayaa qaali maxamed mule mis maxamuud ha magac yaan qaldin hebel oo meherkeedu yahay $2,000 qabaltu qamiiskiisa aad usoo xirtay marka anyway waa idinka xarootay qaaliladan dadkii gaadgaadayo waa xarootay fankeeda un usoo hara gabadhaas fankeeda badanaa heesaha magool ay soo qaadaa ama heesihii hore meeshoodayna dhigtaa aada aad u cod macdahay marka dee haliska xaroodo youtuber waaweyn waxaan ka saa dhowr sano laba sano saddex sano afar sano shan sano soo jabhadaynaya oo weli iska abuula rag iyo dumarba haliska xaroodo irsaaqadan ilaa ahaayo sintiyaasha youtube-ka kaaga soo dhaco ayadana haddaysan laheen ufur nin yahow youtube haddaad leedahay sintiyaashaada xoogaa inta isku tuutuus xabad isku qarxi hadday youtube leedahay youtube leeyah labada kisti soo dhaca isku darsada haddaysan laheen ufur femini journal wide ufur wixii soo galana isku darsada meeshaas bariiskiina ka dhacsada gabadhihay adigan hadduu ninka aad jeceshahay youtube uusan lahayn oo shaqo kale wax kale uusan hayn ufur xaajiga janaalkiis waayadhe shaadi sharaf waa aragteen janaalay lahayd oo u kala kacay nimay guursatay hawaduu galay markay kacday kii xaajigana wax kanay tiri dalak si fiican canjeero marka ugu dhacdo igaarka yariiskay dhashayna maasha allah maxamyare waa soo waday tiri isagana janaalkiisa reerka dhan waa wada youtuber meeshan beesad maadaa dhiibay gaala dhiibo wey waxaad doon marisa
ما دام حاجي على الف دو انت ورا شكشكه هذا هذه الرنده هذه ويليو ودوكو كلا كعسين هي يوتيوبك او بنجدود في عن شامبو في عن صابون في عن كيست حبرنا يوتيوب لين اسجعشين او اسلاد كيست امريكا انت كيست امريكا انت رك برتاس هنغرو امكت كيست ان كو سو دعدو امريكا انت لهده افر ايضا يوتيوب channel ka hajiyada waxa lagu yaacay linkiga meesha soo dhig isla cunna mark aanahiis isla caba kista soo dhaada isla cunna adinkana is cunna ka badi bariyad il isfaham wayn aydana kaada labuudo adigana kaaga labuud gabadha channel ma leedahay muku kala kacsay iska bulo ma tahay kisma kaaga soo dhaada niga guursan leed ma uga shakisa ma uga cabsati kistaan youtube ka soo dhaada muku ka cunna inta ka marsiista soo qabo أفر جنال أفر إسلعنا وحصاد على ماذا جنال إسكو درس أما قوني قوني وكالعنا أما إسلعنا إسعنا هذا نأذيك وحنا إسكا دارا مركا قبالنا مركا يقور ستي داد بادنا وحاج نورتو قور كبادنا وآركي يرانتو كفي عيا مره دو صدن كيانا قفك ما حساب تما حساب قلداني وحمو إسكو للفانا مو وآذات يسوكو قور ستي صدن دو قفك إسكابولو marku galo xaqiiqo waa afartan soo ugu galo waa dhawda laakiin 17-18 hooy aan jeeray si oo cabsaneen inuu jagagagagaga jeebkiisa wax ku jirin bari maxal siina aanu gado imaada caana maxal la lamay hooyada warta soo leenahay oday maamada iyo abba dhakab kulayto soo qabana uu keenay anaga ila naga badbaaday sodon inaan iskaabul ku gaarno habaar way sodon san iskaabul ku gaar habaar way ayadoo gabdhii ay baladka ka bateen weelashii qaara oo gabdhii isku bedelo iyo had قبله أيوة ما شاء الله أول بترضى غبنت رجع قارب باتي قرقره اللي حيره نويب إله أنا قبت ورجع أني قدام بالله إله مقلع عاونا في ذي وصدوا من ربي ساكسة أبا حبا ودى لنا هدده أنا عافة دي مت صريطا صارنا حتى مال كلمة جو ولي جي قل كيغان جيفك وحوكو ما صدوا لكن قال لي لذن إيو رجع عبدو كسيحا وكأهم وقت dad ku horeey u hambalyeeyay inaan naqdaa riwaayo yaani waxa waxa jirto dabeecadooda gudaha ma aqaano laakiin muqaal ahaan labadaan way isku shidiin dadad labaan isla jeclaaba waligeey war wiil ee gabar youtube leey wax isla doodo way shuc maanta no isla joo filma isla jeela inta isla joo wada aragtiin fi shay soomaali ana hilib geela cunay saliid macsaran ka dhargnay gabar ee wiila saaxiib naqdo maba naqaan baan gabadhii wiil saaxiibna naqdo waxay noola mid tahay adoo dooro dhaqaaleysta dooro maalin maalmaha kamid doorada saa u dhaqaaleysay laaja ku qabanaysa doorada ay cunayeen faa'iid saaxiib ma naqan anaga hal isgacmeyn naqan bis Soomaali hadana wiil ee gabar wadamadan kale ee gaaladan ee dadkan waxba naga ma gelin waxay yaqaanaan wiil ee gabar saaxiiba aad just friends ma aha boyfriend ma aha girlfriend ma aha tataabashi waxa luulashi gacanta dhiibi ja idii aanu la jeeda ma friends friends yaqaan isku ma had gudbayaan waa sheekaysanayaan waa asxaab meel walba suraa meel walba ma naqaan anaga taan maanta isbaano labada mar aan sheekaysanna waxaan rabnaa korkeedo shir jiraayd inaan ku qabano ka qudbayna korkeedo maba dhaafi karna waa saliid macsaradii hilib geela iyo barida ilna la soo siiway gacan iska dhiibaneena nab xagga dhiibaneena war idii xagga dhiibaneena kamadii wax yar la isfahmaba oo أسحان أصحابي كفتن كين أسوس كين بحبا وراح أنا قد اللي ولا نما نقان وحي لم يتويل يقبر صاحبا سو ما عليد أنا قد أذكر وحبا نقام قال لي أضو دورة ما عرفت دورة لقاليست سأقول لقاليست اسمي البادي اللي جو دورة حنان استحنات ما لي مال محكم إذا قاعد جاوك خبريس وقالي دي وكنت نواك عنا أيضا نواك عنا مركز أسوي رقص سو ما عليد anyway وحان لين هاي هل اسكوا ضياعو ayadoo maanta 1000 lacag Soomaali qof ku tashiin dadka qaar Soomaali joogtiin oo aan jeerada meel ku ogeyn oo gabadha shoppingkeeda gadi karin oo megaba hadda la bartay aan la gadi karin oo gabadha dacs u gadi karin oo asaga gadi karin oo reerka korkeena wax u leeyahay laba qaban isma qaada leey waa gacal isma cariisha bana qabnaa gacal isma cariisha reerka san la cunayna aan jeerada hooyi aba aan jeerada bariiska carruurta maanta gabdhaha lucun aniga la dhashay anigana wiilash ila dhashan lucuna quraacdi qaaday cashada habeenkiina qolkaan galeyna anaga iscuneyna annaga isku yaacayna annaga iska canugi imaadana ilmaha guriga joogo ama hooyo dhashay ama walaal dhale hala cabcaana
دعيد عانا أنا النور شبنا أنا جالس العبيل وركز أسواي هذا واحد هيس إن ده جورسيت حقيقة واه أرزاق ده إله بلن قاضي قبل ست كذا وهيلسا لكن جيس إسكنك رجع عبدو أرتي هوس وفيرنا ولا سس جرينا شيخ قبلته مهرها ونكاحها المهر المذكور قالوا لي مهر كان صاح صني كركو صاح صني الله مرك هو الرئيس سأو جري مرك شيخك فلستك قبلته أم كريوة قبلته أنا هذا نواب شيق وواحد نود الدجي أنت أنا ماشي أنك حرام سد عمر أورف ليست أنا يا شيخه وأصبر أنا مرك بس مرك قال لذا أنت وكسوق وبينا موضوعنا قبع مرة وحنبلي على لين هاي وحسونا وأروس كذا وفنان دوين أصلاً وكميست دوين كل أنا وصلنا يروبي قل قل ولا قديك دوناي حنبلي على لين هاي حنبلي هذا وحقينا الله بلا ما أسكون ورا يعني هلو دعيلي بس